حق حساسية يام كلوب داقية أرك حسب الله أو وير عر إدو الله كو قادي سلديقي أي ليهين يهود إسلامر كاسين حسوق بأن أي أغي سيدن ورركي أغدن بيايا كسو بحيا وزير كارمها ديباد دي إيران أي هنجباد ددبن أدر يهود إسلامر كاسين وحاو شيغي وجيغي لباد إيد دقالة باريغة دحا يا بلاوانيا أنكوه رأي أرك حسب الله يا شاعك قادي إن أي لبك سيدن أفرقنتال أو نوع عل صحي ee burkaanka xarumaha taliska qaybta 19aad ee ciidamada gumeysiga ee ku taala xerada Baranid ee Yahuuda ay degan yihiin Hizbullah waxay ay sheegtay bayaan ay soo saartay inay bartilmaameedsadeen xeryaha Baranid ee ka soo horjeeda xuduudka Lubnaan laba qaybood iyo xerada Sabdin ee Israa'il ee ku taala beeraha Sheba ee Lubnaan oo ay ku guuleysteen inay halkaasii si weyn u garaacaan guulo waaweyn ayay ka sheegteen Hizbullah Danka raadiyaha ciidamada Yahuuda ayaa sheegay in tiro madaafiic ah lagu garaacay goob ku taala xadka Lubnaan iyadoo intaa ku dartay in ciidamada Israa'il ay ka jawaabeen halka ay ka soo dhacday madaafiicdaasi wariye ka tirsan Al Jazeera ayaa ku soo waramaya in duqaynta Israa'il la beegsatay agagaarka magaalooyinka Ayta al-Shab iyo xarun ku taala koonfurta Lubnaan shalay Israa'il waxay duqaysay deegaano iyo magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta Lubnaan oo ay ku jiraan magaalooyin ka tirsan Nabuura iyo Duleedka Deir Halfa iyo Al-Ras oo ku sii jeeda magaalada qaybta galbeed halka Hizbullah ay beegsatay goobo ciidan oo ay Yahuuda leedahay waxaa xusid mudan in 8 Oktoobar ee la soo dhaafay xuduudka Lubnaan iyo Israa'il ay maalin kasta ka dhacayeen duqeymo isweydaarsanayeen ciidamada gumeysiga Israa'il iyo dhinaca Hizbullah oo garab siinaya walaalahood Falastiin ee dhibaatada xoogan lagu hayo Maalintii 4-6 oo xiriira Israa'il waxa ay sii wadaa dagaal ba'an oo ay ku hayso Gaza waxaana ku dhintay in ka badan 13 kun oo shahiidayaal oo Falastiiniin ahi oo ay ku jiraan in ka badan 5,500 caruur ahi 3,500 haween ahi iyo in ka badan 30 kun oo dhaawac ahi geesta kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Hussein Amir Abdullahi ayaa sheegay in kooxaha wax iska caabinta ee gobolka ay si aqli gal ahay u xakameynayaan cadaadiska Israa'il iyo taageerayaasheeda isagoo ku celiyay digniintiisa ka dhanka ah furimaha cusub ee dagaalka hadda socda haddii ay sii socoto xasuuqa Israa'il ku hayso dadka rayidka ahi ee marinka Gaza sida laga soo xigtay waxa ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee Iran Master Amir wuxuu ka hadlay tilaabooyinkii cadaadis ee Israa'il wuxuuna sheegay in kooxaha wax iska caabinta ay wali leeyihiin awood aysan wali isticmaalin wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa ku nuuxsaday in gobolka laga yaabo in marqaati ka noqdo xaalado cusub iyo furitaanka furimaha cusub ee dagaalka haddii dambiyada iyo xasuuqa Israa'il ay sii socdaan dadka rayidka ahi ee Gaza oo dadaalada lagu joojinayo aan lagu guuleysan waxa uu yiri waxaan marqaati ka nahay wajiga koobaad ee ballaarinta baaxadda dagaalka Gaza iyadoo loo marayo kooxaha wax iska caabinta oo iyagu iskood u go'aansaday inay taageeraan Falastiin wuxuu intaa ku daray in iska caabinta Suuriya, Ciraaq iyo Yemen marka laga soo tago safka Lubnaan ay marag ka tahay tallaabooyin lagu taageerayo shacabka Falastiin waa sida uu hadalka u dhigay isagoo intaa ku daray in dadaalada diblomaasiyadeed ay diiradda saarayaan joojinta gardarrada Israa'il diridda gargaarka iyo ka hortagga barakicinta qasabka ah ee reer Falastiin ayuu yiri dhinaca kale Abu Cubeyda waxaan burburinay 6 ka mid ah gaadiidka dagaalka Israa'il waxaan meel walba ku baacsanaynaa ciidamada cadawga Abu Cubeyda oo ah afhayeenka militariga ee guutada Al-Qasam waxaan burburinay 6 baabuur oo militari Israa'il 3 maalmood ee la soo dhaafay oo ay ku jiraan 10 kuwa xamuulka qaada Iskor imaadi xoogan ayaa wali cadawgu kula jirnaa deegaano dhowr ah oo ku yaala marinka Gaza ayuu yiri gardarrada waa la jibin doonaa rabitaankeena ma jibin doono howlgallo gaar ah oo ay mujaahidiintu ku qaadeen cadawga ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday ayuu yiri askarta Yahuuda waxaan weerar gaadma ahay ku qaadnay ciidamada lugta ee koonfur galbeed ee magaalada Gaza dagaalyahanadeennu waxay maqleen qaylada askarta cadawga iyo baaqooda gaargaarka ah ciidamada mujaahidiinta ee ku sugan xaafadda Al-Tawam ayaa beegsaday gaari nooca dagaalka ahi oo ay si toos ay u garaaceen ayuu yiri guulo waaweyn ayay ka keeneen askar badan ayay halkaasi ku xasuuqeen ayuu yiri Abu Cubeyda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xogo waaweyn ayaan kula wadaagayaa guutada Al-Qasam ayaa 429 gantaal ku weerartay caasimada dalkaasi Yahuuda kala carar xoogan ayaa ka dhacday 429 meelood ayaa laga yeeriyay seeriga isla markaasina shacabka Yahuuda madaxa ayay gacanaha saarteen
war al-qasam ama xamaas halkay ka soo ridayaan awa ciidamadii 46 ku sugnay marinka qasa kabtayda ma aragtay ayaa ka dhacday guutada al-qasam ayaa duqeyay Tel Aviv mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa taariikhda oo gantaala ah al-qasam garabka military ee dhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ayaa fiidnimadii xalay jumlo gantaala ah ay ku garaacay magaalada Tel Aviv iyo agagaarkeeda oo lagu tilmaamay mid ka mid ah gantaaladii ugu weynaa tan iyo bilowgii dagaalka amaba ugu tirada badnaa hal mar lagu duqay caasimadda muqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo ordaya dhanka hoyga kadib markii seeriga la maqlay halka wariyaha Al Jazeera uu sheegay in gantaalo iyo burbur ay ku dhaceen Tel Aviv iyo Holland meel lagu magacaabo dadka ayaa seeriga loo yeeriyay isla markaasina gododkii loogu talagalay ayay gabi ahaanba ku carreen ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in 129 goobood oo waaweyn oo Tel Aviv ahi iyo xeebta laga maqlayay seeriga isla markaasina dadka loo digayay wariyaha Al Jazeera ayaa sharaxay in seeriga laga maqlay dhul ballaaran oo ka bilaabanaya Ashdod ee koonfurta ilaa Herzliya ee waqooyiga oo sii mara aagga weyn ama caasimadda Tel Aviv guutada al-qasam ayaa sheegay in duqaynta ay jawaab u tahay xasuuqa shacabka loo geysanayo ee marinka qasa wariyaha Al Jazeera ayaa tilmaamay in gantaalada laga soo tuuray dhanka koonfurta marinka qasa taas oo la macno ah in ay soo socdeen ilaa 90 kilomitir muddo 46 maalmood ah ciidamada Israa'iil waxa ay dagaal ba'an ku hayaan marinka qasa waxaana ku dhintay 13,300 oo shahiid ahay 5,600 oo caruur ahay iyo 3,550 haween ahay marka lagu daro in ka badan 31,000 oo dhaawac ahay 75% ay yihiin caruur iyo haween sida uu sheegay xafiiska warbaahinta dawladda qasa si kastaba ha ahaatee taariikh culus ayaa loo saariyay xalay lagama jiifan caasimadda yahuudda shacabkii yahuudda indhaha ayaa taagan war aaway waxa ay sheegayseen marinka qasa gacantaan ku haynaa 900% xamaas waa soo afjarayna waxaa soo idil beenmiyey ahayd waa kuwana halkee laga soo riday gantaalada jiifka noo diiday ayay ku hayaan shacabka iyo warbaahinta reer Israa'iil madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in hoggaamiyayaasha Yurub ay noqdeen maxaabiis laga xishoodo waxa loo yaqaana holocaust sababo la xiriira mowqifyada aan cadaalad ahayn ee ay ka taagan yihiin gardarrada Israa'iil ay ku hayaan marinka qasa taasoo keentay in la dilo in ka badan 13,000 oo shahiidayaal Falastiiniin ahay kuwaas oo u badan haween iyo caruur ayuu yiri war saxaafadeed uu soo saaray kadib shir ay dowladda Turkiga ku yeelatay magaalada caasimadda ee Ankara Erdogan waxa uu sheegay in iyada oo Turkiga u abaabulaya cadaaladda uu ku joojinayo dhiigga ku daadanaya qasa waxaan si ceeb ah u raacnay damir la'aanta ka dhex jira waddamada reer galbeedka waxa uu intaa ku daray in ciidamada Israa'iil ay maalin kasta xasuuq u geysanayaan dadka aan waxba galabsan oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayuu yiri geesta kale xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio ayaa dhaleeceeyay ku xadgudubka sharciga caalamiga ah ee bini aadinimada iyo ku xadgudubka ilaalinta rayidka ee marinka qasa isagoo ku tilmaamay tirada dadka rayidka ahi ee ku dhintay marinka qasa mid aan horey loo arag taariikhda tan iyo markii uu xafiiska qabtay waxa uu yiri intii lagu guda jiray bandhigga warbixin cusub oo qaramada midoobay ay ka soo saartay magaalada New York ee dalka Mareykanka waxaan aragnaa in dad rayid ahi lagu laayay si aan horey loo arag oo aan horey loo fiirsan oo ka dhacay khilaaf kasta tan iyo markii aan qabtay xilka aan hadda hayo January 2017 ayuu yiri xogayaha guud sanad kasta xogayaha guud wuxuu daabacaa liiska ceebta ee xuquuqda caruurta iskahor imaadka iyo maqnaanshaha Israa'iil ee liiska waxaa dhaleeceeyay ururada caalamiga ah si kastaba ha ahaatee waxa uu leeyahay xogayaha qaramada midoobay tan iyo intii aan xafiiska qabtay xasuuq kan la mid ah weligay maanan arkin ayuu yiri maalin kasta xasuuq ayaa la diiwaangelinayaa si kastaba ha ahaatee beesha caalamka indhaha ayay ka fiirsanaysaa qaramada midoobay afka ayay ka nooshahay hogaamiyaashii muslimiinta afkii ayaa juqda gabay dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.